madaxweynaha wadanka kenya ayaa waxa uu socdaalay wadanka koonfur afrika isagoona kulan kula qaadanaya magaalada darban dhigiisa wadanka koonfur afrika sidoo faahfaahinta warkaasi ku eegay wariyaha ayaga masrax daahir masrax nasiib oo warbixintaasi inoo diyaariyey uhuru kenyatta madaxweynaha dalka kenya ayaa maanta u safray wadankaasi koonfur afrika isagoo kulan la leh dhigiisa wadankaasi jacob zuma tani ayaa noqonaysa safarkiisi ugu horeeyay uu dibadda ugu baxo tan iyo markii madaxweynaha dalkaasi loo dhaaray doorashadii ku celiska ahayd kenyatta ayaa magaalada darban kulan casho sharaf kula qaadan doono dhigiisa jacob zuma waxayna ka wada hadli doonaan xiriirka ka dhexeeya labada dal labadan hogaamiye ayaa si gaara uga hadli doono arrimaha afrika ganacsiga kenya iyo koonfur afrika amniga iyo horumarinta kaabayaasha waddooyinka sanadkii 2016 ayay ahayd markii uu booqasho noocan oo kale ku yimid madaxweynaha koonfur afrika jacob zuma booqasho saddex maalinaha dalkani kenya maslax daahir maslax nasiib telefishinka caalamiga soomaali cable nairobi